entity in an ayahuasca session with, I work with a Quechua healer, Maestro Orlando Chuandama. And so I encountered I've encountered many dark entities, of course, and many light entities and beautiful. That's true, Aubrey. We do it. It's not all sweetness and light in ayahuasca. Oh, no, yeah. Yeah, if you're going for Candyland, you picked the wrong cup. You have to brace yourself every time. I do anyway. Of course, of course. And I encountered this being that was technological in nature. It was absolutely demonic, and I was like, what are you? You know, I had other guidance and I had other, and I'm like, what are you? And it was like, this is the they called it the Mecha Archon. Which was like the technological, it was like the Archon that was working through technology to actually like undermine our own faculties of thought and our own consciousness. And we can kind of see this, and obviously. codkayr wuxuu ku saabsan yahay maxay ahaydeen waa ilaaha kacbada ay maxay ahaydeen ay la kulmeen maxay ahaydeen laba maxay ahaydeen aqoonyahan xaggan oo maxay ahaydeen galay caalamadan maaragta maaha maxay ahaydeen shayaadiintan maaragta maa bariga dhexe ay ku caabudaan caalamadooda marka waxaa la yidhaa xaggan muuqaalka waan soo dhigi doonaa hoosta wixii raba waxa weeyaan waa labadan waxaa la yidhaaha mid waa Aubrey Marcus baa la yidhaaha kalena waxaa la yidhaaha Graham Hancock baa la yidhaaha labadan waxaa la waranayaa waxay qaataan baa la waranayaa maxay ahaydeen caleemaha maaragta maa caalamkan lagaga baxo ay qaataan waxay qaadin doon waxay qaadinayeen baa ayuu qoranayaa ilaa maayo 20 sanadood kani Aubrey wuxuu qoranayaa sanado badan buu soo 20 sanad wax ka badan baan qaadinayaa buu qoranayaa kani kale maxay ahaydeen odagan Grahamna wuxuu qoran waxaan bilaabay qoranayna caalamahan qaata buu qoranayaa 2003 buu qoranayaa marka caalamaha marka qaadista baa lagu qoranayaa waxaad galaysaa waa caalamkan maaragta ma qaybka ayaad galaysaa marka kani Aubrey baa qoranayaa markaan galay buu qoranayaa caalamka waxaan la kulmay buu qoranayaa in 20 sanad wax ka badan buu qaadinayaa maaragta ma caalamaan marka wuxuu qoranayaa wixii ugu xumaaba shaydaanka waxay arkaan baa lagu qoranayaa maaragta ma shayaadiintani jiminkani waxan bay arkaan wuxuu qoranayaa kii ugu xumaayeen arkay buu qoranayaa waxa loo oranayaa buu qoranayaa waa damaka maxay ahaydeen Archon baa loo oranayaa wuxuu qoranayaa waa jin buu qoranayaa mashiinka samaysan buu qoranayaa waxa qoranayaa waa highly technological buu qoranayaa waa sida technology-ga ayuu ku saabsanaa buu qoranayaa waa mashiinaha ayuu qoranayaa ayuu iskilgeliyay buu qoranayaa waa waxan imika adduunkeena haysto qoranayaa marka magaciisa weydiin wuxuu yiri waa Mecha Archon baa la yiraahaa waxa bay arkaan baa lagu qoranayaa marka waxan waxa lagu qoranayaa dadkan waa dad qaata baa lagu qoranayaa caleema la yiraahaa ayahuasca ay qaataan oo waxa ku dhex jira baa lagu oranayaa maxay ahaydeen waxa la yiraahdo DMT DMT-ga qaar waxay ugu magacaabaan baa lagu oranayaa waa the spirit molecule amba the god maxay ahaydeen molecule baa ugu magacaabo waa dawadii ilaahyada amba waxay ku oranayaan waa dawadii maxay ahaydeen qaybkii waxa lacankaas markay qaataan waxa baa lagu oranayaa ayaa caalamka galaan baa lagu oranayaa maaragta ma maxay ahaydeen ilaahyadan maaragta ma bariga dhexu soo waxyoonay dadkan ruti ben masaba lagu oranayaa caalamka baa ayaa lagu oranayaa ayay dadkan waxan qaatay galaw dhuka ka soo warkeen waxa la psychonauts baa la yiraahaa markay waxan qaatan waxan wax laga qaata South America ayaa lagu oranayaa caleemahan psychonaut baa la yiraahaa waa sidan kun dad dhex gacmeedada u bixi la yiraahaa astronaut-ko kale ayay ka warkeenaan baa kani astronaut-ku wuxuu ka warkeenayaa baa lagu oranayaa waa samadan ay ku oranayaan maaragta maaha maxay ahaayeen la garanayo baa waxan arkayo kani wuxuu isaguna saasoo kale lagu oranayaa wuxuu galayaa lagu oranayaa samada buu galayaa meesha tala arkin runta ayuu ka warkeenayaa baa lagu oranayaa marka waxay ugu magacaabin waa psychonauts ay ugu magacaabin marka waxa lagu oranayaa marka meesha galaan baa lagu oranayaa ay isagoo dhuka fadhiya ayuu isaguna salalayaa baa lagu oranayaa sida ka dhex gacmeedka ayuu salalayaa caalamada buu galayaa wiliiba caalamada qaybkii runta ayuu kan ka soo warkeenayaa baa lagu oranayaa marka baa lagu oranayaa maxay ahaydeen waxay meelaha kala kulmaan baa lagu oranayaa maaragta ma waxan jiminkan iyo ilaahyadan bariga dhexe ay ku caabudeen dadka semitic iyo maaragta ma yahuudan iyo carabtan iyo semitican lagu oranayo iyo maxay dadkan indo european-ka masiixiyiinta ilaahyada ku caabudeen waxa lagu oranayaa waxay la kulmaan baa lagu oranayaa waxa la yiraahdo degdeer ay ku oranayaan machine elves bay ku oranayaan ruti beerma waa degdeer bay ku oranayaan waa jimin degdeer oo machine ka sameysan bay ku oranayaan ayaa ayal meesha lagu la kulmaa oo meesha haysta baa lagu oranayaa kuwa baa ugu sareeya bay ku oranayaan marka qaar baa kula kulmayay ko maxaydeen insiga surada insiga leh degdeertan maaragta ma maxaydeen carabahan iyo dhukan bariga dhexay ku arkayeen ruti beerma kaabu la kulmay ninkan uu ku oranayo oo maxaydeen kuwa ugu sareeya ugu xumaa buu ku oranayaa qaar baa waxay ku oranayaan xun baa ku dhex jiray qaar wanaagsan ayuu ku dhex jiray bay ku oranayaan wuxuuna arku buu qoranay ninkan suu sheegay oo Aubrey wuxuu qoranay waxa loo waxay ugu magacaabay abaa arkeen kuwan la yiraahdo maxaydeen psychonautada waxan meelahan gala wuxuunay weyn ay wuxuunay arkeen waxa lagu magacaabay qoranayaan waa di Mecha Archon baa lagu magacaabaa waa ilaahi makkada amba waa shaydaanki makkada ay ugu magacaabaa makkadan meeshana ay carabtu muslimiinta ay ku tukadaan ruti beerma
marka waxay kuuranayaan waxan waxa la yiraahdo kuuranayaan waa alien intelligence bay kuuranayaan amba artificial intelligence bay yiraahdo kuuranayaan oo waxan waxay wada taabal wareenaya waa kaaba ayay wada taabal wareenaya amba afargeesood bay wada taabal wareenaya ruti beerma mareekanka maxayadan maxayadan bayloodadii wax markay qabta qayb waxan ay la kulmeen waxay kuuranayaan waxay la kulmeen kaaba duuleysa bay kuuranayaan oo biyo wax cad oo dhalaal ay ku dhex jirtay bay kuuranayaan ayay inta ugu badan la kulmeen bay kuuranayaan waxan ba daba galeeyso daba soconaysa maxa waxay kuuranayaan maskaxdaada wax ku dhex jiray ayay ogaanaysa amba ay la socotay bay kuuranayaan marka waxani waxa la wareen waa wax caalamo kale ka soo baxba la wareen qaar waxay kuuranayaan waxay ka soo baxaan bay kuuranayaan meesha kowkabka amba planet kale ila Saturn ay saldi kuleeyeen baa la wareenay xagaa bay ka soo tuuraan baa la wareenay waxan marka waxa bay ku caabudaan baa la wareenaya bariga dhexe maxay dadkan Semitic iyo Carabtan iyo Yahuudan lagu wareenayo ruti been maama Masiixiyinta lagu wareenaya maxa dadkan cadaanka ma ku caabudo shirkadaha waaweyn baa la wareenay waxa la yiraahdaa Saturn Cube waxa la yiraahdaa baa la wareenaya waxa la wareenay waxa bay ku tukadaan baa la wareenay waxa bay macabri oo maxay caruurtoodu qalqalaan baa la wareenaya caruurta cunwas Saturn baa la yiraahdaa ruutu cunaba loo dumarku cunaba dumarku fulaba lagu wareenaya ruti beenma waxan baa ku dhex jiraba lagu leenaa dhaqanka waxan baa sameeyay baa qaar maca koornayaan dadka buuraha ku sameeyaan baa buuraha maxaydan hoosiisa ku sameeyay baa kuur aya lagu wareenaya marka waa waxan bay meesha ku caabudaan baa lagu wareenaya oo ilaah waa ay ku wareenaya maaragtama waa allah bu ku wareenaya kani maaragtama carabka sheydaanka ruti beenma